هيئة قحطيدة إيه بركة عياشة وحقيقة بتاع سيدا يكون موقتا مقعيدة وحاكو قيحان تهي مقعيدة هوشا إيه هيئة قبطة وحان قيب كان هاي سارد أرمها قدها أو وسير فقي أو هقامي كي هاي وسير كي هاي وحان سيدا أولا شقين دونا وسارد يو ساردها أي هولها نلا حريدة sidoo kale waxaan la shaqeyn doonaa nahayadaha iyo maxaan ku raahdaa international community-ga hadaan wax yar dib u eedo nolosheyda qofkaan ahay aniga magacaygu waxaa la yiraahdaa Dr. Hind Safiya Xasan Maxamed waxaan ku koray magaalada Muqdisho subax baa waxaa dhacay hal mar inaan weyno noloshii aan haysanay waxaan rabaa in yar inaan tuso IDB-ga iyo refugee-ga dhibaatada ay leeyihiin subaxaas ayaa anagoo nala digdiin nala siinin ka baxsanay bartamaha magaalada Kismaayo baa maalintii labaad barxad waxaan ku noqonay qaxooti IDB ku noqday asbuuc ilaa 4-5 maalmood markaan joognay xuduudka Kenya ayaa waxaan ku noqday qaxooti ilaahay wuxuu qadaray in adduunki soo garmado waxaan noqday dadkii ugu nasiibka badnaa gurmadka adduunka ay dowladda Mareykanka ay naqaadato waxaan tagay dalka Mareykanka oon ku noqday asaaliim oon ku noqday citizen waxaan mahad u celinayaa gurmadkaas uu adduunka uu bixiyay dowladda Mareykankana ay siisay oon maanta ku ahay qof Soomaali ah waxaa halkaa ka cad in dadkayaga barakacayaasha ama qaxootiga waan dareemayaa xanuunka ay leedahay inaad lumiso noloshaada xanuunka ay leedahay inaad lumiso saaxiibada xanuunka ay leedahay inaad lumiso waxa cunto waxa cabto waxa xirato isbitaalaa tagto sometimesna bahaladu dariiqa kugu cunaan sometimesna aad ma taqaana biyo wasaqa cabto waan dareemayaa xanuunka ay leedahay iyo dhibka ay leedahay waxaa loo baahan yahay in dadkayaga aan anagu u gurmano waxaan rajaynayaa inaan si dhow ula shaqeyn doono qof kasta local haday noqoto iyo international haday noqoto laakiin hoggaanka yahay wasiirkayga iyo dowladeena federaalka inaan dadkeena ka qaadno dhulka aan ka qaadno dhibka ay ku jiraan aan ka qaadno qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay qof kasta oo bini'aadan ah inuu helo basic nolosha inuu helo inuu meel uu seexdo helo shelter helo uu ku hoydo wuxuu u baahan yahay wax cuno inuu helo wuxuu u baahan yahay wuxuu xirtay inuu helo caruurtayada sidaan anagu kuwayaga u rabnaa iyo wuxuu u baahan yahay ilmahooda inay wax bartaan waxay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin inta qof bini'aadan u baahan yahay diin meel lagu bartay u baahan yihiin waxaan ka shaqeyn doonaa sharciga lagu dejin ka doono inay xaq u bini'aadan ku helo in oo dadku xaqooda helaan inaan baaqul yar wax loogu shibo ee xorriyadda iyo quruxda aniga aan leeyahay qof walba uu leeyahay halkaan fadhiyo waxaan u maleynayaa qof idinka idinka mid maanta inuu IDB xafiiskaadu uu kasoo kicinin soo waxaan rajaynaynaa inaan u midowno dadkayaga baahida iyo dhibka ku jira oo tugsiga saacadooda saar lahayn waxaan dib ugu noqonayaa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore hay'adda Aamina oo shaqo xoog leh oo baaxad leh halkan ka qabatay waxaa cadeynaysa dokumentiga ay nagu wareejisay Aamina mar walba waxaa tahay asset hay'addan u tahay mar walba waan ku soo raadin doonaa aqoontaada iyo kartidaada inaad nagu caawin doontid waa mahadsan tihiin dhammaantiin haddaan la hadlo shaqaalaha hay'adda iyo dhammaan maamulka hay'adda waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin hawsha wanaagsan aad qabateen labalaaba shaqadiina saddex laab insha allah mid iyo tiimba waan u wada fariisan doonaa si aan u sii dardargelin lahayn horumarka iyo waxtarka dadkayaga ee dhibanaha ah waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel
سدح يتبان جي بي إيا بر أو أي لسعوتو لح بقلو دقيقو يلاو بقلو فرين قرآن ليدا سيدو كلام عامل كوشوبو طبان دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعوتو كون يلاو بقلو دقيقو إيو سدح بقل فرين قرآن ليدا كوشوبو لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعوتو لباكون إي أفر بقل أو دقيقو إيو سدح بقل اس ام اس سيدو كلام عامل كوشوبو كونتن دولار أو هل بقل يو كونتن جي بي أو أي لسعوتو لحكون أو دقيقو إيو سدح بقل اس ام اس أذيقة كافية بلاس وحد وشوبان كرتا إي دهب حديق حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديق لبا بقل أفر جيس ريسيلر حديق سدح بقل أفر جيس شركة ده إزغارسين تسومتيل أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو